doorashada hoggaanka ururka isutaga saxufiyiinta oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Saleeban Xaaji Axmed Raage. Raxma, Fara, Ibraahim, Yacquub, Cabdifataax, Maxamed, Cabdifataax, Macalin Nuur, Qays. Maalin kadib markii loo codeeyay in la beddelo magacii ururka saxufiyiinta ee ahaa Nusaja, sabtidii maanta ayaa la doortay hoggaanka ururka isutaga saxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo FESOJ. Wariyaalka kala yimid gobolada dalka ayaa u codeeyay xogeyaha ururkaasi FESOJ, guddoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen. Abaadir Abdulqaadir Cilm. Abaadir Abdulqaadir Cilm. Maxamed Ibraahim Macallimu ayaa mar kale loo doortay xogeyaha ururka isutaga saxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyay FESOJ, markii horena la oran jiray Nusaja. Macallimu ayaa soo baxay isaga oo aan tartamin kadib markii musharaxii la bartami lahaa uu tanasulay. Amiin Yuusuf Khasaare oo u tanasulay Macallimu iyo xogeyaha ururka FESOJ oo mar kale guusha hantay Maxamed Ibraahim Macallimu ayaa madasha ka hadlay. Waxaa halkan ka cadeynayaa si aan hawshan u fududeeyo oo ay u sahlanaato waqtigu uu aad u gaaban yahay inaan ka tanasulay xilkii musharaxnimo ee xogeyaagu ee ururka FESOJ. Marka waa maasantiin, aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta u tanaasulo saaxiibkii Maxamed Ibraahim Macallimu. Amiin Yuusuf Khasaare oo nin iga waayay aragsan saxaafad iiga soo horreeyey, waan soo wada shaqaynay, haddana gartay marka uu xaaladdu qiimeeyey inuu ii tanaasulo. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wariyaasha Soomaaliyeed ee doonaya inay codkooda isiiyaan. Waxay la mid tahay iyagoo codkooda isiiyey. Runtii waxaan aad ku faraxsanahay oo soo dhoweynayaa jagada ay doorateen. Waxaan ballan qaadayaa hortiina in si cadaalada dhammaan gobollada dalka iyo guud ahaan caasimada inaan ku maamuli doonno, inaan wada shaqayn dowla yeelan doonno, saaxiibada kale la doorto. Doorashada guddoomiyaha ururkaasi iyo labadiisa ku xigeen ayaa intaa kadib la ambaqaaday. Cabdicaiis Okey oo ahaa guddoomiyaha guddigaasi doorashada ururka FESOJ ayaa natiijada soo bandhigay. Waxaa Baahir Jaamac Aadan oo ku tartamayay guddoomiyaha isutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed oo helay codad gaaraya 16. Abaadir Cabdiqaadir Cilmi ayaa isna helay codad gaaraya 6. Cali Ibraahim Koobey wax cod ama uusan helin, codna waa uu halaabay intii doorashada ay socoto. Sidaasi waxaa guddoomiyaha ururka isutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed ku guuleystay Abaadir Cabdiqaadir Cilm. Doorashadii saddexaad ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee isutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaa ku sharaxnaa Muxuddiin Xasan Maxamed Xusni, ma jirin cidda tartamaysay, waxaana doorashadaasi loo sameeyey hab gacantaaga codkii aqlabiyadda ee dhammaan ergadana isaga ayaa qortay ku qaatay. Cumar Cali Duruus Axmed ayaa helay codad gaaraya 17 cod, halka Cabdifataax Xasan Faaraxna uu helay 58 cod codadkii la tiriyey. Laba cod oo ka mid ah waa ay maqnaayeen oo ergada ma aysan nala joogin. Kolkaasi waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka isutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed ku guuleystay. Sidaasi daraaddeed Cabdifataax Xasan Faarax oo helay 58 cod. Garsoore Cabdiraxmaan oo ka socday maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana ka mid ahaa sharciyaqaanadii goobjooga u ahaa doorashadaasi maanta dhacday ee lagu doortay hoggaanka ururka isutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii maanta dhacday. Waxaanu ka markhaati kacayaa aniga oo ah Garsoore Cabdiraxmaan Siciid Axmed, kana socda maxkamadda gobolka, inay halkaasi ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah oo si nidaama oo qurux badan u dhacday. Doorashadaasi waxay kaga duwanayd doorashooyinkii kaleen arki jiray ee qabsan jireen dadyo badan oo kale, amba ururo kale ay qabsan jireen. Waxay ahayd mid aad loo soo agaasimay, aad iyo aad dadkeedu ay ugu aqoon badnaayeen dadkii horaan hore u soo arki jiray. Marka aad baan ku hambalyeynayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, dhammaantiin waa wada guuleysateen, cid guuldaraysatay ma jirto, dhammaantiin waa inay hambalyeynayaa si guud. Saleeban Xaaji Axmed Raage, Soomaali Cable, Muqdisho.